qaar ka mid ah wariyasha Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Baydhabo oo ugu horeeyay gudoomiyaha ku-xigeenka ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSAJ Muxuddiin Xasan Maxamed Xusni ayaa magaalada Baydhabo ku soo dhaweeyay madaxda ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSAJ oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha ururka Maahir Jaamac Aadan iyo xogeyaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSAJ Maxamed Ibraahim Macallimow iyo madaxa tababarada Ustaad Faarax Umar Nur oo safar shaqo u yimid magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ku soo dhaweeyay Muxuddiin Xasan Maxamed Xusni oo ah gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee ururka NUSAJ iyo Abshir Maxamed Nur Mandela oo ah madaxa tababarada ururkaasi ayagoona sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin imaanshaha Baydhabo ee madaxda ururka NUSAJ maanta waxaan halkan u joognaa inaan soo dhaweeyno madaxdii naga sareysay ee saxaafadda qaranka Soomaaliyeed ee NUSAJ waan soo dhaweeyneynaa markii ugu horeysay halkan ay soo gaaraan waaye marka in NUSAJ ay ku ballaarato gobollada ay gaarto oo maxaa la yiraahdaa si ka duwan sidii hore howlo shaqo ay u bilaabaan aad baan u soo dhaweeyneynaa halkan hortiina dadaadan bal ayaa ka socday waad arki doontaan insha allah marka macallimu iyo maahir iyo ustaad faarax waxaan leenahay soo dhawaana magaalada magaaladiin waaye marka hore way baantaan tegagnaa inaan hadhawayna madaxdii aan ka sarayti ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed NUSAJ oo geek si rasmi ah handeeri magaalada Baydhabo waana ka dhawaayahay in garoonka dayuurado magaalada Baydhabo oo aan ka horeeyaan sidaas oo kale way baanta teegana ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed oo markaasi si diirin han dhawaayay madaxdaasi sarsara waan idan ka mahadnagaan handeero iyo handeerin magaalada Baydhabo shacabka Koonfur Galbeed oo sugaayay iyo saxafiyiinta madaxdaasi sugaayay waan sugiin han dhawaayay onoon hadii aan anaga mas'uuliyiintii ururka saxafiyiinta oo deegaanku aan roogdi wakiilna ku haytay isla markaasna ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeedna mas'uuliyiintii ku midana sabiin yahay dhawaayahay dareenkanon ida aan feeli gudoomiyaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSAJ Maahir Jaamac Aadan iyo Faarax Umar Nur ayaa soo dhaweyntooda kadib ka hadlay safarka ay ku yimaadeen magaalada Baydhabo iyo ujeedkooda iyo kooxda NUSAJ intertrogue iyo ururka Koonfur Galbeed ee saxafiyiinta magaalada weyn ka idney galab geekan duurkan oo daruurasho irka hoggaalo isbirahayd marka roob feelay ilaahay ku rajeyn insha allah marka kooyo kan weyn nagaday kooyo kan kadib weyn nagada kulli wal feelay na dhaxmaro doono iswareysado doono intaas la yar quraan hadda eedan si salaamay dhamaantiin walka farasana sidaan in dhawayteen sharafan yato waxaad muddaa safarka iyaga inuu ku saabsan yahay aan u soo baxnay marka koowaad howl shaqo inay tahay oo aan rabno hadduu ilaahay yiraahdo inaan seminar socon doono maalmo hadduu ilaahay yiraahdo aan ka fulino markii ugu horeysay magaalada Baydhabo muhiimadna aan ku siino aasaaska inaan ka soo dhisno basic-ga inaan ka soo dhisno waxa kale oo jiri doona kulamo kale oo muhiim ah oo aan kaga faa'iideysan doono inta aan joogno hadduu ilaahay yiraahdo Baydhabo waa markii ugu horeysay oo magaalada Baydhabo howlo shaqo ay u yimaadaan xubno ka tirsan ururka NUSAJ waxaana la filayaa in magaalada Baydhabo ay ku qabtaan tababar maalmo socon doona oo kor loogu qaadayo aqoonta warbaahineed ee wariyasha Baydhabo ka howlgala qaarkood Cabdinaasir Musharraf magaalada Baydhabo